فلوسانتا سويسرلاند هدا لوساكا كونوشاي اما لوس انجلس تعان بحدي هدي لاس عانود يو لوق غاناني لغا هيلو لندن اد لعك سوغيسو لادن اكسبريس وا اكتادو لافيت كو غارتا حوالدا لادن اكسبريس حوالدا لادن اكسبريس وحي سو كورديساي اديغيو عصوب و اي كميد يهين اديغي لعاغها لوغو خويلايي اي موبايل بايمنت يو امانادي اي كو عان بحدي حوالدا اي دغاشدا بنغيغا لعاغها اي هوراي او غارا ددوينو لادن اكسبريس شركة دوم أولادنا الإهلاو بلانك أسلق دي والجيك انقرسن مجارة مرتقاد ماي سوبدي أو والاجي كاستمر انهاي أو هشيس الكالجاري يام ماي بلانك هان لكتي والاجي إيه سوبياس شركة دوم أولادنا الإهلاو أنا ماي بأوغا بينو ما إلا شبيلو وكفورنت إلا شبيلو سويحي فافاين انتا دير كالحرير عوانك أيو أدريسك أورت هذا كم وقضى بسم الله الرحمن الرحيم داودي الكسو دواد ورك التيفيق كالسن استوديها مقالة مقدشو وحايد نسعود سيني ساني وحاو عبد العبيد قضى بضن وحاكم دا شركة مضوشة وضتشي قرن ومالمي وقدم بيه كسعون أي مقالة مقدشا أيها لسوق بقبيه يضولق سوصار ورمرتيه تليا عيادنا بالسوق دا يا شعب كسوماليات كوام رينا قاتان كسرها من الشي بيه golaha wakiilada Soomaaliland ayaa meel mariyay xeerka maalgelinta dekedda magaalada Berbera qodobada wararka dibadana waxaa kamida madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa magaalada Moscow waxa uu kala kulmi doonaa dhigiisii dalkaasi musharaxa xisbiga jamhuuriga Donald Trump iyo saraakiisha sare ee dalkaasi ayaa waxa soo gala dhaxgalay muran xoogan taasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii wararkeena u diyaar garoba warkaasi warar kale shirka madasha wada tashiga qaran oo maalmihii ugu dambeeyay ka soconayay magaalada Muqdisho ayaa la soo gabagabeeyay iyadoo laga soo saaray war murtiyad dhowr qodoba faafaynta warkan waxa ay geysay wariyeena Faadumo Sheekh Cabdullaah waxa maanta magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya lagu soo gamagabeeyay shirka madasha wada tashiga qaran ee hoggaamiyasha Soomaaliya uga soconayay Muqdisho shirkan oo maalmihii ugu dambeeyay ka soconayay xarunta madaxtooyada Soomaaliya waxa shir gudoomiyay madaxweynaha dawladda Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaana goobjoog ka ahaa madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale xubnihii matalayay beesha caalamka waxaana maanta shirkaasi laga soo saaray warmartiyad ku aadan xilliga rasmiga ah ee dhacaysa doorashada Soomaaliya iyo arrimo kale waxana saxaafadda u akhriyay warmurtiyadkaasi afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Daawud Aweys muddada xilhaynta laamaha dawladda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxa hoggaanka qaran kadib markii aragtay jadwalka hirgelinta doorashada 2016 ee soo gudbiyay guddiga federaalka hirgelinta doorashooyinka dadban isla markaana arkay qodobka 19aad ee dastuurka federaalka ee qeexaya in laamaha dawladda federaalka jamhuuriyadda ay ku kooban tahay 4 sano oo ka bilaabanta maalinta xilka loo dhaariyay maantana ku hayeen duruufaha jira awgeed aysan suuragal ahayn in doorasho la qabto inta ka agsan muddada xilhaynta ee laamaha dawladda ee hadda jira baarlamaanka federaalka iyo madaxweynaha madashu waxay tixgeliyeen inay lagama maarmaan tahay muddada gaaban ee kala guurka ah looga gudbo si huwan nabadiino iyo xasilooni aysan nadicin firaaqay adeed ku yimaada jiritaanka laamaha dastuuriga ee dowladda federaalka madashu waxay guddoomiseen laga bilaabo taariikhda ay ku dhammaanayso muddada xilhaynta laamaha dawladda ay xilka u sixin doona ilaa inta natiijada cusubha doorashada ee laamaha dastuuriga lagu dhawaaqo sida ku cad jadwalka ay soo saareen guddiga federaalka ee doorashooyinka dadban heer federaalka qodobka labaad dhammaystirka dib u eegista dastuurka madashu waxay si wada jira u bogaadinayaan guddiga dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka federaalka guddiga madax bannaan ee dib u eegista dastuurka ee wasaaradda dastuurka shaqada wanaagsan ee ka soo qabteen dib u eegista dastuurka waxay soo jeedinaysaa inay lagama maarmaan tahay in laamaha dib u eegista dastuurka ee qabyada ah uu dhammaystiro baarlamaanka tobnaad ee jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya ee dhowaan la dooran doono isla markaana uu tixgelin iyo mudnaanta koowaadba siiyo qaraarka iyo lifaaqyada uu baarlamaanka sagaalaad ku ansixiyey kalfadhigiisa 8aad ee sanadkii 2016 qodobka saddexaad adeegsiga nidaamka awood qaybsiga 4.5 oo looga gudbo dhisidda iyo hirgelinta asxaabta siyaasadeed madashu waxay soo dhawaynayaan mabdaa dimuqraadiga ee suura gelinaya in shacbigu helo fursad madaxdiisa si caadila ugu kala doorto barnaamijyo siyaasadeed ay ku kala tartamayaan
أصحاب سياسة تاسوا طريقة وها بونة سومالي وجبه كرتوا ندعم كدورة شين كوصل يسان أفرض بعشان الوصول ملجاري. سيدا درتيد ماذا هذا ماذا شقرن كوها إسكور راعين إن لهور مريض بسيدة يديوان جريدة أصحاب السياسة مطالبة سنة بدهود أو قبل عوض تاريخ هذا الدورتو بعلامة كتبناه. هذا بس هي أريتها اللوه الجري قف كستو مشرحة أو ترتمى يكراس لبدا على برامك فدرال كميتكو وحلقة دونا يا إنه صحيحه أنت قرالة أو كوع دينا يا إنه لبا سنة بدهود أو قبل عوض تمارين تلداري وبرلام كتبناه وربين كانوا قنا يا ميت كمدا أصحاب السياسة الشريحان تلك وقسم اسمي برلمان كان كوما تلي دونا حزب جيسا حلي بانا دكو قوليس الدولة شوين كي أقلاد برلمان كي سوماليا كم انتقن دونا أصحاب السياسة ودن بين لباتان كأكتوبر لبدا كون سديد انتقن كا وحالي دونا ين حفيس كي قدون كبرلمان كي جيو عدين حزب السياسة دو حلي بان كو حبين تكي هاي قولا حنا كوما تلي يو حلي بان كي كو بيروا يا حزب السياسة مدد اسكدد وحي سواب يسا حلوايد حبين نمدا قولا حلي بان كتر سين هاي kusigaasna doorasho loo diro arimaha kusaya gudiyada doorashooyinka madaxweynuhu waxa dhameystirtay magacyada xubnaha gudiyada doorashada ee heer dowlad goboleed b madaxweynuhu waxa soo saartay tirada ee magacyada xubnaha gudiga khilaafaadka waxayna ka dhigtay tirada 21 xubnood halka in markii hore ka ahayd 11 xubnood sagaal ka mid ah gudiga waxa soo magacaabaysa dowladda federaalka halka ay min laba xubnood soo magacaabayaan dowladda xubnaha ka ama ka mid noqon doona dowladda federaalka si madaxweynuhu waxay go'aamiseen xarun walba doorasho la geeyo saddex xubnood oo gudiga xalinta khilaafaadka ah waxayna ku go'aan qaadanayaan codal dheeri ah di madaxweynuhu waxay go'aamiseen cidii cabasho qabta oo gudbayo gudiga xalinta khilaafaadka la furi karo oo keliya marka qofka cabashada qaban bixiyo khidmadda furidda gal dacwadeedka oo ah $1,000 qodobka shanaad arrimaha haweenka ee musharxiinta ah ee u tartamaya labada aqal sidoo kale waxay madaxu ku adkeynaysaa odayaasha dhaqanka ee gudiyada doorashada inay xaqiijiyaan arrimaha soo socda b xubnaha xildhibaanada golaha shacabka ee la doortay 300,000 waa inay ahaadaan haween c afarta beelood beeshiiba haweenka la doorto waa inay noqdaan 18 xubnood taasoo ah 4.18 oo dhiganta 27 xubnood d beesha shanaad haweenka la doorto waa inay noqdaan 9 xubnood si sare loogu qaado fursadaha haweenka ee doorashada 2016-ka madaxweynuhu waxay go'aansaday in khidmadaha musharaxnimo haweenka hoos loo dhigo 50%. ugu dambeyntiina madaxweynaha soomaaliya oo shirka soo gabagabeeyay ayaa sheegay in sida ugu macquulsan ay wax ku soo dhameeyaan shacabka soomaaliyeedna ay kalsooni u qaadaan spiritka ama muhiimadda ugu weyn ee dadka madaxa hoggaamiyasha madaxa ismuu waxa eeday in hore loo socdo iyadoo waqtiga la ilaalinayo talaabo kasta oo siyaasadeed oo go'aan siyaasadeed oo la qaatana mar walba uu tabasho meel way ka imaanay laakiin madaxu mar walba waxay u taagan tahay diyaar u tahay in ay tabasho kastoo timaadahay ay maxuu ahay sida ugu habboon ee suurtagalka ah ee markaas loo xaqiijin kara in ay u xaliso ayadoo marnaba in la taagnaado oo aan hore loo socodin aanay khiyaar furan ama muxuu ahay wax furan aanay ahayn oo aan hore u socono haddii markaa dadka qaarkiis ay ku qanci waayaan ama tabasha ay qabaan sidaa sida ugu fiican maanta madaxa ay gaari kartay go'aan oo hore loogu soconaya ayay ahayd go'aanada madaxa cidna looguma roonaado cidna looguma darnaado waxaa loogu roonaadaa oo keliya maslaxadda soomaaliya sida ay suurtagalka ku tahay oo maanta ay ku soconayso spiritka go'aanada lagu qaadanayana waxay ahayday maslaxadda soomaaliya ee maanta ay ku soconay maslaxadda soomaaliya si ay u socotana waa inaan bixinaa qiimi ay leedahay waxaan qiimi la-aan baxaya ma jiro marka dadaaladeenna intaasay ku saabsanaa dadka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan rabaa iyo qeybaha kala duwan ee bulshada waxaan rabaa mar kale inaan u sheego go'aanada madaxa marna kuma salaysna cid gooni ah in loo hiiliyo cid gooni ahna laga hiiliyo ama dagaan gooni ah in loo hiiliyo dagaan gooni ahna laga hiiliyo laakiin mar walba in soomaaliya hore loo hii soomaaliya loo hiiliyo waayo spiritka lagu shaqeeyo soomaaliya in hore loo hiiliyaana waa in soomaaliya hore loo wadaa oo ay hore u socotaa mar walba aadma sheekh cabdulaahi aadan kalsan tv muqdisho
تلیا عیاد نوسوگدی سردان که قرن که جنرال گاف و یا شعب کسومالیه دو حاو او کام ری این قطعاً تسره منشی بیدا. فاین صور کن و حیق یوریه ن محمد معلن مصطف. تلیا نوسوگدی قرن که جنرال گاف و یکدومیها قبل کبندی ری یوریک تکسوس عاری این شعب کو کنول مقاله د مقدسو ای قطعاً تسره منشی بیا سلو سوگو آمن ک عاصم د مقدسو. قدومیها قبل کبندی ری یوسف حسین جمعال یاشیگی. این دلکو اوجله ی دورش او اسلام مرکان لو به هنیه این قف کست او که وینسیده دی طبعاً سنا او قطع قنسیگا. لكن عربنا شعب كوحوي عدنا يقولون إنه قتان إذا أمن كوحوي عدنا يقولون إنه قتان تاسع يا واجبة عربنا مركب ما دام وطن كوحجلا يا دورشو مرحلة كوحجلا يا رنتي آديات وغلوس عربنا مركب ذات كسر الوقا لجرن لها سیدو کل تلیه عیدن که نبود سوگید قرن که جنرال گاف و آیا امریج معده کویه ل مقاله مقدسه این ایسند دیوان گرین کرین قف آن هیسند تسر منشی بیو دمان داد که کنول مقاله مقدسه ن ایس میستان قنسیگا دولت ده هوسان لوگ به این یهای این افود دیسو. جنرال گافو آیا شگی این دمان ایدن که قلب کسی دا لوگ به هنیه این قاتان قنسیگا و خونه این تاثیر رقیه تلی این قصب ای کفولی نیان قادش شده تزر منشی بیو مامور که قبل کبندی ایا هرایی و امری این شعب که قاتان تسر منشی بیو قف آن ودن نوسان قادن کرین با صبر سیم کارک شرکت ها اسگرسین تا یا وحی لامیدا محمد معلم مصطف کلسن تیوی مقدش گله ها وکیل دستمالی لان ایا مل مریه حرک مال گلین تدکده مقاله دبربرا ورکن و حرگی سک صادری وریه نا موسی عبدالواحد موسی شرگدون که عقل کجلاها وکیل دا صومالی لانو شرگدومینی گدومیها جلاها وکیل دا عبدالرحمن محمد عبدالله عرّا طالله نی کف دیان کوچی ندی سباش محمد فارح ی علی یوسف و مال انتصد حال لجدودی عن سحنت مال قشیر لجو صمینی دکده عالمی جاه بربرع و مدحونها تمرید صومال لانو سوگد بی عقل کجلاها وکیل دا صومالی لان شرگدون کوده فرو گدومیها جلاها وکیل دا عبدالرحمن محمد عبدالله عرّا یوح اللی بعنا دا کعت دینی عق عن تاج کدی بتن عن سحنت مال قشیر لجو صمینی دکده عالمی جاه بربرا ويمال قلنا سو شركة دي بي وول اللي قال لي هي ستاق إمارات كعرب
iyadoo xildhibaanadii dooda ka qabeenay intooda badan ay doodoodii la laabteen kalfadhiga aqalka golaha wakiilada Soomaaliland ay ka soo xaadireen 37 xildhibaan ee 96 ka mid ah cod aqlabiyadii ku dhiibteen ansixinta maalgashiga lagu sameeyay dekedda caalamiga ah ee Barbara iyadoo 4 xildhibaan ay diideen gudoomiyuhu muujadeen xeerkuna sidaas ayuu ku ansaxay ansixinta xeerka kadib waxaa faafka hore aqalka golaha wakiilada Soomaaliland saxaafada kula hadlay xildhibaan Saciid Cilmi Roble iyo xildhibaan Qabille oo ka mid ahaa xildhibaanadii diidana maalgashiga lagu sameeyay dekedda caalamiga ah ee Barbara waxana hadaladoodii ka mid ahaa موسى عبد الواحد موسى كلسن تي في هرقيسا fanaaniin Soomaaliyeed oo ka yimid qurbaha ayaa gaaray magaalada Hargeysa ee Soomaaliland iyadoo si diirana loo soo dhaweeyay waxa warkan Hargeysa ka soo diray Hanad Caraale waxa maanta magaalada Hargeysa hoyga fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed lagu soo dhaweeyay DJ Zubair sidoo kale Nasti Xindho iyagoo ka soo kacitimay dalalka Norway iyo sidoo kale Sweden waxaana ku soo dhaweeyay halkaas fanaaniin iyo sidoo kale taageerayaal kamid ah taageerayaasha Nasti Xindho iyo sidoo kale DJ Zubair intaas kadib waxa halkaas ka hadlay dareenkoodana ka warbixiyay imaanshaha magaalada Hargeysa Nasti Xindho iyo sidoo kale DJ Zubair waana kuwan iyagoo ka hadlaya murahaasi anigu horeen waxa ku soo dhaweenaya macaasimada ee geega Soomaaliland shabakada hawlaar murtiimada dadaalo ku soo dhawaa caasimada Nasti Xindho waa mahadsantahay walaalo aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya dhamaan waan salaamayaa bahda hawraar waan dhawahay masha Allah waan ku faraxsanahay inaan soo gaaro magaalada Hargeysa ee Soomaaliland dhamaan shacabkayga inta fankayga taageerta inta maqalkayga muuqayga taqaana iyagana waan salaamayaa excited baan runtii dhamaan waan salaamayaa fanaaniinta heer Hargeysa oo dhan waxaan leeyahay waa inoo sabtida insha Allah ma sha Allah nastaax waxa ku soo beegatay jiwi farxadeed oo jiwi degan taageero far badan baa halkan ku taagan ma markii kugu horeysay Hargeysa timaada ha waa markii kugu horeysay ba Soomaaliland soo caga dhigto gabagabadiina waxay ugu bishaareeyeen fanaaniintani in ay bandhig suugaaneed iyo sidoo kale damaashaad ay ku qaban doonaan maalinta sabtida ah caasimadda Soomaaliland Hargeysa waan islaamay tawsiina saxba sheegtay waa inoo sabtada duu ayba ka dhigo wana habeenkeed ugu horeysay ama markii ugu horeysay timaado ee Hargeysa tee soo dhaweyn waa inagu yaqaan marka waa inoo sabtada iyo xaflada ee dhamaan definitely dhamaantan la joogaa saaxiibka DJ Antonio London Finest marka dhamaantan waa ka saxardid baa walba naga ficna hadalka hadana hadlaya waxaan leeyahay welcome to Hargeysa
إن شاء الله حفلة بلغو قبان دونا سبت ده هدي لهاي لهذا تيسا ولا سعدا سلوين وحان لي هي ولا شيء نستحيدو ويلكم تهرقيسة إن شاء الله ولا مضبع شالد دونا وين هو يصف تذا هدي الله يرى أنا بعرها لعيوني كلسن تي في هرقيسة مركنا وررك كلا يديرات كي وريا شينا ينوغا صدرين قبل ضدل كي يدافع عالم كا مناسبة دان ايا اهيد مد مركاسي تاوبر لوغو سو قبل قبين يي ciidan boolis oo gaaraya 250 askari oo markaasii loo tababaray Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaana ka soo qayb galay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Xamud iyo saraakiisha booliska Amisom wasiiro ka socday Koonfur Galbeed Soomaaliya xildhibaanada Koonfur Galbeed ku simaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha baarlamaanka Abdulqaadir Sharif Sheekuna Maye iyo dadweyne kale munaasabadan oo lagu soo bandhigay isla markaana ay ka soo qayb galeen fanaaniinta Hegan oo iyagu markaasii heeso gubaab ah halkaasii ka soo jeedinayay waxaana munaasabadaas ka dhacday waxaana munaasabadaasi ka hadlay saraakiisha Amisom iyo waliba macallimiintii iyagu tababaraysay 250 ka askari wasiirka abniga Koonfur Galbeed Cabdifataax Ibraahim Geesi ayaa ka mid ahaa wasiiradii halkaasii ka hadlay ciidanka hadaan bulshadu la shaqeyn waxay qaban karaan male bulshada Koonfur Galbeed waxaan ku boorinayaa inay gacan siiyaan ciidanka howlahooda u fududeeyaan waad maqleysaan muxuu ahaa ii sheeg kooxda heegan baraarujinta ay nasaynaysay ay bulsho ay la shaqeeyay booliska markii leedan lahaa inaad gacan siisaan loo baahan yahay ciidamada booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya 1200 oo 200 geekanka dambooyti tababarka lan hiro haye sa general aanan bili buu dhawaaji may girine waqti badan shirar badan oo tababarka ciidamada dawladda Ingiriiska ee kooxda Difid waqti badan uu gelinay kubad iyo guulo geekamay nagatay in 1200 la gabagabeeyay tababar shookaas oo ah tababar oo aas-aasi ah taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Maxamed Sheekh Xamud ayaa qodobad dheer halkaas ka soo jeediyay isagoona ciidanka booliska u sheegay inay gutaan waajibaadkooda haddaanu nahay ciidanka booliska Soomaaliyeed ee heer federaal ah waxaan u taaganahay iyadoo la fulinayo policing modelka oo kala dhigaya federal police iyo regional police ama state police inaan gacan siino waxaan rabaa marka ugu horeeyso inaan la hadlo ciidanka tababarka maanta gabagabeysanayo waxaad qaadeen mas-uuliyad culus ayaa qaadeen booliska shaqadiisa shaqo sahlan ma aha booliska waxaa laga rabaa inuu kala dhexdhexaadiyo dad asaga ka aqoon badan dad asaga ka lacag badan cadaaladdu waxay ka bilaabataa askariga booliska ee jidka taagan askariga booliska ee saldhigga fadhiya askariga booliska ee taraafikada ay labada baabuur markay isku dhacaan inuu cadaaladda gaaro la rabo gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa hadal gabagaba halkaasii ka soo jeediyey ku simaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ahna gudoomiyaha baarlamaanka Sharif Sheekuna Maye runtii horday baa la sheegay waa si afeeyay oo keliya ciidanka booliska Soomaaliya waxay ahayd ciidanka ugu horreeyay ee Soomaaliya la dhisayay ahaayeen oo ciidamada intoodii kale ay ka faaxameen isla ma ahaantaan markii aan burburku u galo waddanka oo burburay dagaalada sokeeyeynta lagu jiray oo dhammaan hay-adihii dowladdu iyo adeegyadii shacabka loo arkay ee wada burbureen waxay ahaa ciidanka booliska wuxuu ahaa hay-adda keliya ee taagnayd ilaa iyo taasisteed hase yeeshee ciidamadan ayaa ah kuwa markaasii loo tababaray Koonfur Galbeed Soomaaliya gaar ahaan gobolka Bakool oo markaasii la geyn doono Abshir Maxamed Nuur Mandela Kalsan TV Baydhabo wufdi oo hoggaaminaya ugaaska beesha sade ayaa gaaray magaalada Garbahaare ee gobolka Gedo waxa warkan inoo soo diray wariyaha Cabdirisaaq Sheekh Ismaaciil wufdi hoggaaminaya ugaaska beesha sade ugaas Maxamed ugaas Xaashi ugaas Xirsi ayaa soo gaaray xarunta gobolka Gedo ee magaalada Garbahaare
يدون غرونك عالمي مغالي قربهاري اي سيديران وغسو دوين مامولا دهير قبولي هير دقموية ورده كالدوان اي بلوشتا ري قربهاري سيدا وضياشا قورتي دا ورقو يو ينكا كوالان يرتا يو قيدو سيفل سوسايتي جي سي اس وغاسكان ايا مالمي يو قدن بيه يوحو كسوغنا مغالي دا بار ري ري اسغونا هورانتي سي او كيمي دي magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya maanta ayna ahayd markii uu soo gaaray caasimadda gobolka Gedo ee Garbahaare Ugaas Maxamed Ugaas Haashi Ugaas Xirsi Ugaas ka beesha sadex kadib markii uu ka soo dagay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garbahaare ayaa booqasho waxa uu ku tagay qabriga Jaale Maxamed Siyaad Barre ee been xariisi jannaha siiyey booqashadan kadib waxaa madasha ka wada hadlay gudoomiyaha degmada Garbahaare Nuur Cate marsaabka gobolka Gedo Canjeex Buule Greed ee gudoomiyaha ururka yooyinka gobolka Gedo Marwo Faadumo Nuuro xogeyaha xariirka yadaha iyo horumarinta gobolka Mudane Xasan Garbahaare ugu dambeyntiina madasha waxaa ka hadlay ugaaska beesha sida ugaas Maxamed Ugaas Haashi Ugaas Xirsi ugu mahad celiya dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada reer Garbahaare iyo maamulada heer gobol iyo heer degmo sida wanaagsan ay ugu soo dhaweeyeen xarunta gobolka Gedo ee magaalada Garbahaare markaasna ugaaska beesha daarood ugu dhahan oo si xurma iyo karaamo leh loogu soo dhaweeyeen magaalada Garbahaare oo magaaladii uu dadkiisa uu ahaa ugaaska uu ahaa waxaanu leenahay ugaaska soo dhawow dadkaagii nabadgelyo ku soo dhawow gacmo furan ku soo dhawow waxaanu soo dhaweeyneynaa si xurmo iyo wanaag iyo jacayl bale maanta waa maalin weyn waxaan halkaa ku soo dhaweeyneynaa ugaas beesha sare ugaas Maxamed ugaas Haashi ugaas Xirsi oo hogaaminahayo nabadoonnadii beesha sare maanta waad ugeedaan galabta yimaadeen Garbahaare insha allahu tacaala haddii ilaah yiraahdo ugaas waxaan kugu soo dhaweeyneynaa gacmo furan wanaag iyo sharaf anta maalin weyn oo sharaf leh ugaaskii beesha sare oo ugaas Maxamed ugaas Haashi oo noo yimid galabta aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa farxad weeye dalkiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa ugu yimid annaguna waa ku faraxsannahay ugaas Maxamed ugaas Haashi ugaas Xirsi waxaan ku soo dhaweyneynaa Garbahaare waa magaaladaadii waa kan qabri ugaas waa kan aabihii halkaan ku duugan yahay marka waxaan u soo dhaweynaynaa si kal iyo laaba yaan ugaaska u soo dhaweynaynaa iyo inta la socota iyo waftigiisa galan baan ugaasku noo yimid marka koobaad horta ugaaska waxaan ku soo dhaweynaynaa magaalada madaxda gobolka Gedo ee Garbahaare oo ay tahay magaalada oo ahay heer kwaatar ku ahayd oo muddana ka maqnaa isagoo meelo kala duwan ku kala bixiyay socdaallo dhaadheer oo uu ku sameynayay in uu ummadiisa oo maaragtay aslaax beenaas doono sameeyo ugaaska marka annaga hadaan nahay maamulka gobol iyo maamulka degmo iyo heer wakiilka annaga ka maamulka gobolka weeye ugaaska wuxuu yahay ugaaska sare oo guud weeye ani raxiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin وبه نستعين على أمور الدنيا وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وصحبه وسلم وحان آدي يا آد وغفر حسنا هاي سيدة ديران وقيمها هي قدرين تاليه وقبلك مقالة مدى حديثة قبرتورها إيو قدوميها الدقمدة مابلك قبلك مابلك الدقمدة إيو دمامبا مدى حدا قبلك أرورك هوينك taleeyaa shaciidamada iyo dhammaan ururada bulshadaba sida qiimaha iyo qadarinta leh oo ay noogu soo dhaweeyeen magaalada madaxda gobolka yaan aad iyo aad anaga mahadcelinaya waxaan la socotaan waxaan ka nimid magaalada Bardheere horteedna waxaan ka nimid magaalada Nairobi dhammaanba community-gii reer Nairobi iyo dhammaanba duqowdii iyo dhaqankii iyo maamulkii Bardheere aad iyo aad bay idiin soo salaamahayeen Cabdisaaq Sheekh Ismaaciil Abdisaaq Afrika Kalsan TV magaalada Garbahaare xarunta gobolka Gedo halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa TV-ga Kalsan Studio-ha magaalada Muqdisho markana aqbaraadka dibadda madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa magaalada Moscow ee dalka Rashka waxa uu kala kulmi doonaa dhigiisa dalkaasi
madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa wada hadal kula yeelan doona magaalada Moscow dhigiisa madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, waxana uu sheegay inuu doonayo inuu dib u soo celiyo xiriirka Ruushka iyo Turkiga ka dhexeeyay. Labada hoggaamiye ayaa wada hadalladooda maanta waxay diirada ku saari doonaan soo celinta xiriirka dhanka ganacsiga, maalgashiga iyo dib u soo celinta dalxiiska. Waa markii ugu horreysay ee Master Erdogan uu dalka dibaddiisa u ambabaxo tan iyo intii ka dambeysay isku daygii afgembigii fashilmay 15-kii Julaay ka dhacay dalkaasi. Xiriirka labada dal ayaa xumaaday kadib markii Turkiga ku soo riday naxadka ay la wadaagaan Siriya diyaaradda dagaal oo Raashiya ay leedahay, arrinkaasi oo gaarsiiyay heerkii ugu xumaa xiriirka labada dal. Ugu dambeyntiina muran xoogan ayaa soo kala dhex galay musharaxa xisbiga jamhuuriga Donald Trump iyo saraakiisha sare ee waddankaasi. Muran ayaa ka dhex bilowday musharaxa xisbiga jamhuuriga dalka Mareykanka Donald Trump iyo 50 sargaal oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee laamaha ammaanka qaranka waddankaasi oo intooda badan la soo shaqeeyay maamulkii madaxweyne Bush. Saraakiishani oo ay ka mid yihiin agaasimihii hore ee CIA-da Mareykanka iyo laba nin oo madax ka ahaan jirtay wasaaradda arrimaha amniga gudaha ayaa warbixin qoraal oo ay soo saareen waxay ku sheegeen in Trump uusan lahayn dabeecad qiyamka iyo waayo aragnimo uu ku noqdo madaxweyne. Donald Trump waxa uu sheegay laftiisa in saraakiishaasi ay ka mid yihiin saraakiil fashilantay oo reer Washington ah. Warkii oo idinkaga imaanayay TV-ga Kalsan Studios ee magaalada Muqdisho waa nagaynta. Cidii uu dhaafay waxay dib uga daalacan karaan kalsantv.com.